maamulaha waaxda kalluumaysiga gobolka saaxil ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga somaliland ismaaciil cabdi sarsaar oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa beeniyey warar dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada berbera oo sheegay in shirkadaha ajaaniba ay guranayaan kalluunka indhatooshlaha maamulaha ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin qaar been abuur ah maamule ismaaciil cabdi sarsaar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay wasaaradda joogaan khubaro u xilsaaran hubinta iyo daraasadda kalluumada laga qabsi qabo inay dabar go'aan. Waxa kale oo uu meesha ka saaray inaanay wasaarad ahaan aqoonsanayn guddiya ay sheegteen xubnihii hore warbaahinta ula hadlay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo niman kalluumaysato sheeganayay oo arbacadii ka hadlayeen tiifiyada qaar oo sheegay in baddii dad loo xidhay dad ajaanibi ka buuxaan qodobo noocaasa sheegay. Afar qodob baan horta halkan dunyaan ka sheego. Horta badda Somaliland, badda gobolka saaxil ma jiraan dad ajaanibi oo bilaa sharciga ku jira ama dad ajaanibi ku jiraba totally ma jiraan. Gurashada kalluunada noocyadooda kala duwanna cid gaaroo liisa loo siiyey ma jirto. Muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan ayay u siman yihiin qof kastoo liisa soo qaata haybtu doona ha lahaado ama meeshu doona gobolku doona kasoo jeeday wuxuu xaq u leeyahay inuu badda Somaliland way berberi ka mid tahay ama gobolka saaxil ka mid ka kalluumaysto noocii doona kalluuna ee wasaaraddu markaan fasaxday uu ka gurto. Qodobka saddexaad, ma jirto cid loo diidayo ama cid gaar ah oo shaqo gaar loo takoorayo. Nimanka halkaa ka hadlay qaar ka mid ahi waxay sheeganayeen tee talaanay lahayn oo nin baa sheeganaya guddoomiyaha kalluumaysatada meel alla meel lagu doortay wasaaraddu iyadaa hogaamisa oo shirarka u qabata kalluumaysatada meel alla meelu guddoomiye ka yahay. Guddoomiyihii ugu dambeysay kalluumaysiga waxaa la doortay labada kun iyo shan iyo tobanka bishii tobnaad toddobadeed baa la doortay. Looma dooran intii halka ka halisa midna guddoomiye leeyahay kalluumaysatada la yaqaan oo caana taana intaasan doonayaan ka dhacdo. Nimankaasi waa niman caadaystayaala inay wasaaradda borobagandeeyaan ama dacaadeeyaan. Haddii warbaahinta dib loogu noqdo, sannadihii u dambeeyey waa niman kusoo noqnoqday warbaahinta oo warbaahinta ku macaasha ama wax ku hela had iyo jeer markay warbaahinta ka hadlaan dadka shacabkaana ugu hanjaba warbaahinta. Waxay sameeyeen been abuur qodobo badan ka kooban. Waxay wax ka sheegeen amniga, waxay wax ka sheegeen wasaaradda iyo qaabkay u kalluumayso, waxay wax ka sheegeen badda iyo nidaamkay u shaqayso. Waxay iga muuqatay nimankaa hunguri xumo weyn oo aanay haabkeedana hayn. Maanta waxay ahayd damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, damiirka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, indhaha damac baa horyaal. Nimankaasi waxay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa kalluumada ka mid ah haddii lasoo guro badduu ka dabar go'ayaa kalluunku. Taasina waxay ku tusaysaa aqoon yaraantooda, aanay badda aqoon badan u lahayn oo ay yihiin un dad dee hunguri qaado oo aan waxba ka garanayn shaqada badda iyo hawsheedaan aqoonna u lahayn. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo badda uga mas-uula qaranku waxay leedahay qayb ay ku urursan yihiin khabiiradii xilliyada kala dambeeyey ilaa lixdanaadkii sane u dambeeyey dadkii shaqaynayay ama aan idhaahdo afartankii sane u dambeeyey dadkii waxbartay ah oo qayb dhana oo xafiis gaara leh ka shaqaysa daraasaadka iyo hubinta kalluumada laga baqaya inay dabar go'aan. Kalluunka ay ka hadlayeen waa nooc ka mid a noocyada kalluumaysiga sharciga Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabkeeduna waxay u baahan yihiin mar walba inay ka faa'iidaystaan kalluumada iyo khayraadka baddooda, hantida baddooda. Wasaaraddu ma aqbalayso caqabadaynta iyo ka hortagga iyo burburinta shaqada badda ee muwaadiniinta iyo wasaaraddu kooda shaqaynaya. Wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa inay dadka ku dhiirigeliso badda wax la soo saaro, aynu kaga maarano ku tiirsanaano halkaynu wax dibadeed ku tiirsanaan lahayn, aynu badda hantideenna ku tiirsanaano wax la soo baxno. Waxaan leeyahay kuwaas maxaa idhahdaayey doonaya inay caqabadayaan shaqada wasaaradda iyo shaqada muwaadiniinta oo ah tiim lagu shaqaysto oo marba ninkii danli iyaga warbaahinta taago maxaan leeyahay ka xishooda waxa mar dambe ha u noqonina laama amni bay farageliyeen oo ay ka hadleen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga horumarinta kalluumaysigu waxay la shaqaysaa laamaha amnaanka sida immigrationka muxuu ahaayey marayniska ama ciidamada ama ilaalada badda ama ciidamada ilaalada xeebaha oo ilaahay mahadiya ka gaadhay si wacan aan uwada shaqayno amniga iyo hubinta dadka badda gelaya iyo nidaamka o dhan oo sida silsilad isku xidhana. Waxaan leenahay cid kasta oo faraag gelisa laamaha amniga ama shaqada dowladda istaaga kharbuda caquul ma noqonayso in laga aqbalo. Tiinka tobanka jeer
أما الله بعد إن تمنان كتير كبدن ضد استعمالين أما ضد دناه اللي سوق صدق مرينا حلينا هاي كدي كتونا ده هوش هاس قال كدي شرع بقى كتيرة ندم بقى كتيرة وحفة وضع هي مشرو عيد الله عيد كلو وسارد ده عن وسارد هين أما وسارد حنا نضح ولا يهرب مرت هين كلو ميسي هين أو كوك اللقون كرتب بده يا كلو ميسي تضع يا نوع كلونك يا شغلة كلونك اللي مشرتو الحمد لله بده إنه في عنده هاي شقوين كلو مذا لقى عبس قوينا يرادان وسارد دراسات قصة ميسا كلو مذا عيدت كوفة سحنا يلا فسحة ويتران كلمه أن حددني لكن نوع أنا نحدد قف شعبي ما حددي كرو سقونا كما ورمي كرو خبرة دي أنا ملا وسأردنا حلا ذي خبرة دي أقون تيدي دت كيدي فرس وين ما أي هو هاي ساتا أول هذا هاي هو أصلا بع كتشوا بكرة لكنني أنا سومالي قتل تل قالن كوجو قرا وأن بدأ إنه أنا بدأ أقون ولا هيني كم تشوا بكرة شقدا لما أنت وسأرد أسكلي قف وال أسومالي لاندرا ورخصة كلو ميسك أيه لوفينت يديتينتا كلون كسوق عطنا وحوفة صحة إنه ككلو ميسك بدأ سومالي لان بدأ قبل كساحل نوع عن كلون كهادر يكال لين ما كسيد ولا جقرا سل البال جقرا يو لجش قيا سنة قبل جقرا يو لجش قيا مركا ووركاس أيه هلك كش قيا ور بين أبوها ور كتر كتين أبوها ور أقندر كم مقتبوها ور خبرة ديران كم مقتبوها ور دوني يعني دتك كو هنددان شركتان جناسي كو هنددان وربا انت يو اني وربا انت كد عاديه انا استعمالن بها لمكاسي دنبيه باي غلين قرنكه كغلين waxay galeenay dad daaayad shirkada ku sameeyaan waxay galeenay shirkada inay wasaaradda qaranka daaayad ku sameeyaan waxay galeenay iska horkeenaan wasaaradda iyo shacabkeeda wiilay mahdi ay marxaat ka yihiin kalumaysatadu sida wanaagsan aanu la shaqeyno waxay galeen dambiyaha inay foojiriyeen magacyo iyo teetolo aanay lahayn oo beena intaas waa kiis ay qaran kaama ay dambiye qaran ka galeen waana lagu la xisaabtan iyo cid kasto oo ku xad gudubtay shuruucda dalka dalkuna sharci buu leeyahay fawdo ma aha qofkii doona wuxuu doona iskaga ma hadli karo qofkii doona wuxuu doona ma sameyn karo maslax salaasidde telefishinka aerial barbara